madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa si rasmi ah wada hadal u bilaabmay dalka jamhuuriyadda Djibouti oo isla maanta ay gaareen madaxweynaha Djibouti ayaa ka hadlay wada hadalladaasi iyadoo sidoo kale labada xukuumadoodna ay siyaabo kala duwan u soo hadal qaadeen wada hadallada dhexmaray labada madaxweyne maxamed umar abdi cirro oo kamid ah tabtirayaasha telefishanka saab ayaa istuudiyaha ugu la sugan إن محمد وقت جاني إن محاكينا يوضح هذا الله وده حياة سومالي لان يا سومالي إن يدبو بلابمان. قاد ما حسنت بوش رنتي إن ما أنتم بالجور هلا أمسك كده سوم بالجور هلا ما أنت كده مركي محتاج سومالي صوص أرتي ورث حافظ أكو شكتي إن مدحونا سومالي لان يوفته كمان يعوب حياة عند الك تشيبوتي صدق كلنا مدحونا سومالي يوفته كمان يجون أيك إمتين إن مقتشو سونا قارين تشيبوتي هل كاس أول شيء جاي إن وضح هذا الله توس يعني مدحونا سومالي لان يا سومالي يوفته كله كمان يعني كده حمريان المركا هرنت أنا ما هن مد هراء لوسي أو جايو متخان معلم هو تبي سامة تضيف تبي إن قرشة يا جامد إن هذا لين تيجو أي كتشرت أو ربعين تيا يا يا دم متخان ضد كسياسة فنقية سومالي سومالي أي سو أو جايين هرين صوص شعب هذا ما هن إن كستوى سرتكل تاي إن شيء هوسه ومتخان إن حيدو هوسه وشري متخان هرنت أنا وسعودي حسيش إن مركا ليجي ما دو كلان كا إن أما هرنت سلام فلانك ما تصوب بحلي إن وحلا أوران كرا هرمي كل ديوان باكو صوب بيجي إن حلي كان لوك صوب بيجو متخان أما لا بلاوي وضحك سومالي سومالي إن كو waxa ugu muhiimsan xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliland Soomaaliya in qayb ka yihiin in xilligan lagu soo beego waxaan ognahay Soomaaliland xilligan inuu ka taagan arimo ama qaraarasho siyaasadeed ama de khilaafaad siyaasadeed oo u dhaxeeya mucaaradka muhaafadka waxa kale oo ognahay in xagga bariga gaar ahaan gobolada bariga soolo kale ay dhibaatooyin ka taagan yihiin xaalada colaadeed iyo dagaal ka taagan yihiin waxa kale oo ognahay in matqana in waxa kale oo ognahay in arimaha bad cas ka taagan ay saameyn ku yeesheen in degdegahan ku yaala gobolka kale xagga Soomaaliya iyaga lifteedu waxa ka taagan dhibaatooyin oo dowlad Soomaaliya ee muddo dagaal ku jirtay in ururka Al-Shabaab sidoo kale inuu khilaaf ka taagnaa in isbeddelkan uu madaxweynaha Soomaaliya doonayo ku sameeyo dastuurka ee uu ka guurayo hanaankii in federaalka Soomaaliya isla markaana ugu bedelayo hanaan madaxweyne oo madaxana taasina waa arrimo taagan bay ahaayeen in marka laga yimaado arrimaha ka taagan Soomaaliya Soomaaliya waxa kale oo idno jirta arrimo waaweyn oo madaxana adduunka taagan oo saameyn ku yeeshay geeska Afrika arrimaha badda caska taagan oo kale waxa kale oo jira iguna arrimaha aad loo helayay dabcan Itoobiya ay ku doonayso badahan geeska Afrika ama badda cas oo kale marka iyadoo arrimahaasi taagan yihiin oo madaxana walibna ay yihiin arrimo saameyn toosa iyo mid toobo ku yeelanaya Soomaaliya Soomaaliya ayaa wada halkan ay ku soo beegmeen waxa kale oo la oran karaa maadaama oo adduunku marka laga yimaado arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya gudaha in geeska Afrika iyo badda cas iyo gacanka cadmiyad ay arrimo madaxa adduunku maanta aad u soo ogeynayeen in arrintan ku iman karto arrin kaga timid dibadda oo madaxana aan ka bilaabin xagga Soomaaliland iyo Soomaaliya laakiin dalalkan waaweyn ee daneenaya geeska Afrika iyo badda cas iyo deganaanshahan madaxana badda cas inay dabad ka riixayaan in maadaama oo madaxana la doonayo dhulkan laga ilaaliyo badda cas iyo maribiyoodkan baabnuud iyo Suweeska oo dagaalada xuduudintu ay ku qaadeen madaxana barakibta ganacsiga ay ugu hiilanayaan madaxana Falastiin ay maadaama saameyn ku yeeshaan maadaama arrimaha soo taagan yihiin waxa la oran karaa waxyaabahaas xudun u ah in xilligan ay Djibouti ka bilaabmaan wada hadalada Soomaaliya Soomaaliya iyadoo madaxweynaha marka la doonayo in heshiis la gaaro ku saabsan in arrimahaasi wada jira haddii tahay Soomaaliland ama Djibouti ama Soomaaliya in mowqif midaysan madaxweynaha laga wada qaato oo gaar ahaan su'aal ahaan marka ciidamadan la dhisayo ee lagu talagalay in amniga badda cas ilaaliyaan oo Soomaaliland dhawr jeer hore uga hadashay Djibouti ka hadashay Soomaaliya ka hadashay marka iyadoo arrimahaas taagan yihiin bay ku soo beegmeen wada hadalada marka waa suurtagal in arrimahaasi ay yihiin waxyaabaha xilligan keenay in wada halkan tooska ee Soomaaliya Soomaaliya ka bilaabay Djibouti waa hagaag madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimaha masiiriga ee hore aanay uga wada hadli jirin arrimahaasi masiiriga ay maxay noqon karaan runtii boosha waxaan ognahay Soomaaliland Soomaaliya wada halkoogu wuxuu bilaabmay 2012kii marka muddo ilaa 2012 sano intaa wada hadalkaas ay socdeen dhan waxaa laga wada hadlayay arrimo madaxana fudfud oo ku saabsan dhinaca iskaashiga iyo socodka madaxana ciraaqaadka dhinaca hawada oo kale ganacsiga amniga marka arrimahaas laga hadlayay marka aad baa looga meereysanay in arrimaha masiiriga ay madaxana ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku hayaan in laga wada hadlo inkastoo wadahalkii u dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha hore Soomaaliya ee farmaajo ay ku yeesheen Djibouti sanadkii 2020kii qodobadii kasoo baxay ay ka mid ahaayeen in wadahadal dambe
miiska la soo saaray arrimaha masiiriga marka arrimaha masiiriga ah in kastoo madaxweynuhu jeebta aanu tilmaamin u sheegin hase yeeshee waxa loo fasirin kara gaar ahaan horan loo sheegay in arrimaha masiiriga yihiin waxyaabaha ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku hayaan kuwaas oo ay ka mid yihiin koow mabda' ay Soomaaliya aaminsan tahay oo ah in Soomaaliya tahay dal madax banaan oo Soomaaliya madaxweynaha kala soo noqday 1919kii isla markaana 27kii sano u dambeeyay ahaa wadan madax banaan iskiis ku maamula isla markaana Soomaaliya qayb ka ahayn doonayna inuu beesha caalamka helo ictiraaf mad oo si madax banaan dal madax banaan loo dhaqmo in arintaasi waa arrin masiiriya oo madaxna ay Soomaaliya soo horjeedo sidoo kale waxa ay masiiriga Soomaaliyaduna madaxa waxay ku doodaysay in Soomaaliya ay tahay qayb ka mid ah ama gobol ka mid ah Soomaaliya oo iyadu maamusho marka arrimaha masiiriga wax weyn waa arrimaha ku saabsan in madax banaanida Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliya madiba Soomaaliya iyo Soomaaliya dib u midoobayaan mise waxa noqonaya laba dal oo kala madax banaan marka waa arrimo ku saabsan xiriirka ama mustaqbalka xiriirka ay yeelan doonaan ama heshiiska ay wada gali doonaan ama qaabka wada macaamil doonaan Soomaaliya iyo Soomaaliya arrimahaas ayaa lagu fasiri karaa arrimaha masiiriga ee taagan waana runtii arrimaha masiiriga ah oo waxaan ognahay in wadahadalada hore oo mid qana arrimahan aad mid qana miiska wadahalka looga fogeyn jiray maadaama oo mid qana labadna aad u kala fog yihiin isla markaana de Soomaaliya dastuurkeedu qodobada koobaad iyo 23 ay sheegayaan in aan arrimaha madaxbannaan Soomaaliya garoonka laga gelin karin sidoo kale dastuurka Soomaaliya isna wuxuu sheegayaa in midnimada dhul ahaaneed ee Soomaaliya aan kala goyn karin marka maadaama labada dastuur ee labada dalba ay kala sheegayaan in arrimaha madaxbannaan kala fog waxa lagu talagalay oo loo macneysan karaa in hadalka madaxweynaha Jabuuti inay yihiin in arrimaha miiska la soo dhigo oo marka labada madaxweyne ay fuudooda ay ka wada hadlaan maxaa xal loo arkaa ma kala tagba ayaa xala mise midnimo Soomaaliyeed ba xala marka waa wadahadalkii baa la furmay arrintaasna ayaa loo fasirin karaa inay sal ku hayso ama uu madaxweynaha Jabuuti ula jeedo oo ah arrinta ugu weyn ee ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku haystaan runtiina waa la ogaan doonaa in bal maalmaha soo socda iyo wadahadalkaasi halka ku dhamaadaan in arrimahaasi miiska soo dhigeen kale waa hagaag xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waxay hore u sheegeen in madaxweynaha uu muddadii la doortay ay ka dhamaatay aan wada hadal la gali karayn Soomaaliya taasi marka caqabad ma ku noqon kareysa wada hadalada ka dhacaya Jabuuti way ku noqon kareysa maadaama oo sida uu sheegay madaxweynaha Jabuuti imika miiska la soo saaray oo madaxana wada hadalkan ka furmay Jabuuti arrinta laga hadlayo tahay masiiriga Soomaaliland Soomaaliland ma waxay noqonaysaa dal madax banaan oo sida ay hore uga madax banaan Soomaaliya uga sii madax banaata mise waxay noqonaysaa dal ka noqda madax banaanidiisi oo Soomaaliya madaxana la midooba maadaama arrimaha masiiriga laga hadlayo oo madaxana dimuqraaf kale fog la aaminsan yahay arrimaha masiiriga xukuumadda Soomaaliland qorata oo madaxana go'aan kama gaari karto oo ma samayn karto maadaama dastuurka Soomaaliland arrintaas ku qeexan tahay marka waxay u baahanaysaa in iskaashi madaxana guud ee Soomaaliya ka yeelato haddii tahay mucaarad iyo muhaafad haddii tahay xisbiyada qaranka oo ku jira xisbiyada mucaaradka golayaasha qaranka waa arrin u baahan dastuurkii madaxana in dib loogu noqdo madaxana loo eego oo madaxana daan la dhaaf karin marka caqabad bay ku noqon kartaa haddii aan madaxweynuhu madaxana kalsooni ka haysan xisbiyada mucaaradka ama qayb ka mid ah bulshada reer Soomaaliland in uu go'aamo masiiriya madaxana kala yimaado Jabuuti haddii uu kala yimaadana aad bay u adkaanaysaa sida uu reer Soomaaliland u qancin karo madaxana go'aamada uu soo qaatay aan ka ahayn uun madaxana in Soomaaliland de loo ogolaaday mabdiiga ama ujeedadii ay aaminsaneed ahaa inay madax banaan tahay arrintaas ugu fudaanaysa oo madaxana caqabad keeni mayso laakiin wixii intaa ka hooseeya oo dhan waxaan caqabad ku noqonaysa waxa kale oo ognahay madaxweynaha Soomaaliland saddex xisbiyad mucaaradka sheegayaan oo Faisal Roos lamaanta hadlayba uu sheegay shantii sano ee la doortay waxay ka dhamaadeen 13kii December ee sanadkii 2022kii muddo kadib baa loo sameeyay madaxweynaha oo laba sanoood ahayd taasina waxay kaga agtahay 13kii December ee sanadkan imika bilaabmay 2024kan inkasta oo xisbiyada mucaaradka iyo dimuqraadiyada bulshada reer Soomaaliya ay aaminaan ama ay ogolaadeen sharciyada muddo korinta ah xukuumadda kula shaqeynayaan haddana maadaama oo madaxana dalkeenu ka taagan khilaaf siyaasadeed iyo madaxana deganaansho siyaasadeed ka taagan tahay waxay ahayd in arrintan madaxana madaxweynuhu u talabsado oo ugu yaraan madaxana golayaasha qaranka kale baarlamaanka kale guddiga arrimaha dawladda kale shirkadoonka kale madaxda xisbiyada mucaaradka oo urada siyaasadda in inta aanu tagin Jabuuti inuu la sii shiro oo madaxana marka mowqif ay Soomaaliya markaas la aaminsan tahay la tago madaxana Jabuuti maadaama aan ognahay dhinaca Soomaaliya laga bilaabay ilaa bishii Abriil ee sanadkan wuxuu madaxweynaha Soomaaliya koodii bishii Abriil magacaabay ergey gaar ah oo uu talagalay arrimaha wadahalka Soomaaliya Soomaaliya inkastoo madaxweynaha Soomaaliland isna kadib uu adna aadan dib ugu magacaabay inay idna u noqoto ergey wadahalka Soomaaliya Soomaaliya laga bilaabo bishii Abriil ee sanadka ilaa imika 4 cisho koor waxay waday tashiyo badan oo madaxana uu ergegaasi iyo madaxana xafiiskiisu ay maamul goboleeda Soomaaliya oo dhan ku soo mariyeen waxa ugu dambeeyay shalay u taraado kale oo madaxana uu soo maray maamul goboleedu ugu dambeeyay markaa markasta wuxuu kala hadlayay
وده هذا الكن سومالي يعني سومالي أي لقليسه سيد أي سومالي جود يركلون لهد يسيد ما تخلص دولت فدرة كسومالي يوم عمر قبل ده حبناها كيف أي موقف مديسن يوم مبدأ مديسن ولي متخن أوي إلى هاي مركها إمك سومالي واحد وده تعويلة من ميسكا إن وقفتي لقسو الرئي إن عمر قبل ده ما تحتوه ده رود بشو ده سياسيين توه ده وحبي صواق عتين ميس كلمتين إن أنا دي سفر كلمة يعني هروق مينا أرق تشيب بدل أو متخنا أي سومالا أي متخنا كتشين صوب وده هذا كاس يقابل كمتخنا لوجل دونو إن يوم متخنا ده واحد أي لتك سميسك ما دام أرمي على أي متخنا أي مشكل مقيهن عقود بين نقول كرتا أو ده متخنا حسب ده معارض كم متخنا ده أمر دليل بحكمة أي كنا نقول كرتا إن برسيون يقدونها بل مركم الحين صار نقضوا يور متيتك صوب حاول هذا الكاسي ينتسيتك صور هذا يسد أهل سومالا متخنا أي أركان أما قابلا أما يقفل عليا مركم صار نقضم الحين إن كوبية تمسناها أيها سومالي لان يسومالي يا أي وده هذا ين وحنا تيجاينا وده هذا اللي ده كمان صباحين مركها وده هذا الكهدا شبوتي كسر ده محوك قد ونان دونا كوي هرو دي عشري إن هل قد بكيد ونان كرا وده هذا هرو تيجي الجارشري وده هذا كستو أمت خنا أي سومالي يا سومالي عشان إلا لو تكون يلا يلا بيتوانكي إلا كيودن بيجي إلا لو تكون يلا بعطنكي مت كستا هشيس بالك لسلقات هشيس أنت بدل مفلتشين إن وحقوه وينا أو كم ده أمت خنا أرتي هودا إن هراس الصومالي الصومالي حقوقي شيئا إن مملكة هودا سيم الإنسان واقع بصدام وحن أجن هاي إن أرنتي أي صومالي كبحثي إسلام كان يسيس كذا هودي أي ولسه ورقتي متخنا إن هايتي مملكة عالم جهيد إن أرمها أمن جو كلا الصعود كوا كلا إن أنا السياسة دين أرمها مالك شيء متخنا مشاريع ي ي ي ي نقال حد صومالي ي أمد الصومالي الوصيو بكا أرمها شيء إلا إمكا وعقبته إن أنا فيلم حاجة صومالي كفيلم صومالا بشي ديسمبر إيه سنة كهرب وحصل صارتي موقف إلا تطبق ذلك قومنا أو أي أو حبارسنا شروطه أي كحدي وضعها الدم أو إلا فرطة صوماليا شروطها وحقوه وينا إنكو إن الفلية مركوره الشيء هري يو إن متخنا لهلا صاحب ما ضحبناه متخنا صوماليا صومالي سكوت فلسيو متخنا إحدى هذنيد يو إن متخنا أرين طلعها لها نقطه إن مضحبنا صوماليا مركام أوجان كرنا شروطها إن الفلية كله إن صوماليا كتنا سوشي شروطها سيوم متخنا يد شروطها الفلين أي وضعها كمان تكشي إن مركام كون يروح كده وينا كلام دام وأرين مسير لها ليه horta lagu ma heshiin karo wada halkan ka soo bixi karto arin la isla qaatay ah ama Soomaaliya Soomaaliya ay midoobaya ama Soomaaliya Soomaaliya oo garanaysa madaxweynaha Soomaaliya haseey shee waxa suurtagal inuu ka soo baxaan in arin fudayn isla madaxaan in mustaqbalka in la qorsheeyo ama ruur mab loo sameeyo qaabki ay Soomaaliya Soomaaliya heshiin lahayn oo madaxaan amad ay u kala tagi lahayn ama midoob lahayn in tusaale ahaan oo kale imka erid South Sudan markii ay iyo Sudan markii kala baxayeen waxa la isla qaatay in muddo 10 sano ah la sameeyo madaxaan in dawlad ay koodo koobiyeen koonfurta suudaan iyo suudaan kadibna marka wax la qaada afti ee madqana loogaan iyo amaynta lagu soo jago marka kala baxo aftidii dadka reer suudaan waxay koonfurta waxay u dayeen inay ka madax banaan suudaan saas ayay ku noqdeen dal madax banaan marka waa shuruudo la soo dhigi karo madqana horena in arinta loo hadlayay in marka hore la sameeyo in qab madqana confederation ama nidaam madqana in waxyaabo ay wada iska kaashan karaan inta aan la gaarin in la qaado afti dadweyne oo madqana lagu saleenayo madaxbannaan Soomaaliland ama midnimada Soomaaliya marka in kan wuxuu ka duwan karaan wuxuu ka xoog saaraya arimaha masiirka in hore madqana lagu hal jirin hase ee lama ogaan karo natiijada ka soo bixi karta iyo qaabka halka loo dhaqan karo in Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay noognahay in mowqifii adag oo kala fog ay taagan yihiin إن مدحوين حسن الشيخ مكودي رندونا إنو أقونسادة سومالي لان سيدو أكالي مدحوين موسى بيحي إساقونا مكودي رنكرا مدنمو إن لابدو وامايا وإحنا أقنا مدحوين السومالي يماند جبوتي انتو يمادو مركو صانا قضو ما أران كارو جبوتي وإحنا السومالي كلسو يشيي إن نقطة المدح بنان انتو حمر تقو مركا هذا كام أران كارو سيدو أكالي مدحوين السومالي يفتقي سولين تي كوصانا قضان إن هركيسة ما أورن كران وحنو جبوتي كسوه شيني إن سومالا أي كم نقطة سوماليا أرتا سواء أرين متخنا آد واقع وقفو إن ما دام أو متخنا ده لابد نعم أو دستور كده ركض ضفريو إن سومالا يحكم الدنيا ديم دحينها وحد ضفريو دستور كي رئيس سومالا أولي جايا إن أنا أرمها مت متخنا مسيرة أما وحي تعبان يا مدحبين سومالا كركوت اللي يجي الكرين حتى دستور كي حكوت شرق قضاء بدأ أنا وحلقي بدي الكرين وحكم بدأ قضاء بدأ تعبان يا يعني مد ماذا يا مدحبين سومالا أنا وحبي لقي بدي الكرين مركان ما دام أو دستور كهك تعين هاي مدحبين سومالا صوما قاعدن كرا وحكي سورة دستور سدوا كلام مدحبين سومالا ما دام دستور كي وقولي هاي أما أولي جايا يعني مد ماذا سوماليا إسنا وحكي سورة دستور كيسة تبود كم صار قاعدن كرو أو مقدشي لما تيجي كرو لابد أن واحد ضف رياء يعني دستور كي مركب واحد صور تجلى إني صار قاعدان وحياة أبو أريمها فضينية أما قاب أرين تام تخلى لوف فضين كرو ملوف فضام كرو
ان تصالحان ان لا سميهو غديو متخانا ان هير قرنا او متخانا لو دنعو دعه او مركا دويتنا ايغا سيدي لو دستور اسكول ايغلها سيدي وخلو قبن لها سيدي ددك لوو قنين لها متخانا ارمهان تاغن ان حل لوو هير مستقبلك ولونا سومالا وخي خوغ دونا سام متخانا شروطها هوري اي متخانا اي سو سارتي ديسمبر سنهدكي هوري وخا كو جيري ان ودا حدلدا سومالا سومالي ارمه مسيرغي اي نوقدان قار مدو كوبن او غابن لوغ سو افجرو oo madaxana in siic timin madam oo imka kowtoon sanayn ka badan soo jeedmeen marka waa suurtagal in in heshiis guud madaxana ay doonaan soo qaataan haseeshee marna suurtagal maaha in labada dhinac ay soo qaataan wax ka soo horjeeda labada dastuur ee madaxana ama rabitaanada labada dadweyne ee kala aamsan yihiin waxaanu ku noqon kartaa mid kasto soo qaatan xukun ku dhici karta qiyaamo qaran madaxana ay noqon soo lagu maxkamadeen haseeshee waxa suurtagal in waxyaabo arimaha fududaanaya ama mustaqbal ka dhacay in talafoodooda la furo sida arrimahaasi mid qaan meel isku dhig laha in lagu soo sheesho suurtagal aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maxamed cumar abdi ciro kamid taftarayaasha telefishanka saab waxaan u falanqeynayay shirka madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Soomaaliya oo uga soconaya waddanka jamhuuriyadda Djibouti masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkada Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihii soo kala go'o lahayn waa guji waa isha bilisteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121